مناصب كقبل كسنة أحمد عثمان حسن أو رئيس جارة تلفزيون كأريال كوسينا يي مجلة عرقابو أياك هل حالة جود قبل كسنة بل مناصب كقبل كسنة وحكي وديني حالة برجع سنة oo hore loo sheegay in sanduuqyada diiwaangelinta doorashooyinka aan qaar kood la geynin wuxuuna ku jawaabay sida tan horta gobolka maxaan ku dhahday baran sanduuqyadooda meelaha annagu aan bulshada u danaynayno waan isla way khilaaf ma rabno annaga bulshadaan rabnaa inaan u danayno bulshadeedaanu jecel lahay ma rabno in la isku dul qabsado mar walba nabadooda iyo maxaan ku dhahday horumarkooda aanu jecel lahay meesha aanu uga shikino inuu khilaaf ka iman karo waan ku joojinaynaa guud ahaan gobolku waa nabadgelyo wax dhibaata oo dhilac walaaleed oo ka jirta hadda ma jirto diiwaangelintiina gobolka dhammaan way ka bilaabantay degmooyinkiisa si habsami ayna meel walba u socdaan saan ribootada ay nagu soo gaadhayaan alxamdulilah si fiican bu waajibaadkaas soo dhacay guud ahaanna gobolku nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u sugan tahay kulley meel dee lagama waayo si jiid yariyo oo ay ka dhici karaan meelo badan maxaan ku dhahday dadku waa wada hadli karaan laakiin hadalkaasi wuxuu noqdaa mid si deganaan uu xalina mar walba oo xalintuna ay kasoo bilaabanto mar walba bulshada markaa ama meesha hadalku ka dhaco ayay xalintu kasoo bilaabantaa annaguna insha allah dadaal badan oo aanu saarno waan isla gunaanad xamse maxamed muuse cawke real tv Ari Gabo.